marka idinka laftigiina bulshada waxa laga doonayaa in aydan isku tashataan idinku oo idan oran dawladay ama se dawlad goboleeday ama dawladda federaalka ay waxna siiya ma waxa weeye haddaad qurba joogtiin iyo haddaad qolqol joogtiinba waxa la doonayaa in aydan idinka timaado oo aydan idinka maalgashiga aydan la timaadaan waa la helayaa dadku way ku soo dhiiranayaan haddaba imika jaamacadda waa taa la yimi oo dadka dabadu ay yimaadeen ummad kala markay arkaan haddii ku leeyahay facilitieska ama se adeegyadii bulshada oo meeshii haddii ku leeyahay meeshii yaala oo ka muuqda oo inay numu jiro oo dhisidda haddii ku leeyahay maalgashiga kale haddii ku leeyahay biyo soo gelintii leer soo gelintii haddii ku leeyahay wixii la doonayay oo dhan oo haddii ku leeyahay nolosha qofka ku xidhnayd oo baahidiisa noqon kartay markii uu arko inay mutawafir tahay ama se la heli karo qofka of course uu ku soo dhiiranaya laakiin hadda waqtigan xaadirka dadkii dalka u dhashay ama se haddii ku leeyahay ayaa gabay qofku bini'aadanka leedan ma laha dalka ama se Yurub ha dhisanina ama dalka intiisa kale Soomaaliya ha dhisanina leedan ma laha laakiin kan ayaa xaq idin ku leh kan laftigiisu haddii inay idinka haajirtaan oo iskaga tagtaan maaha inay xaq buu idinku leeyahay qurbajo dib ugu soo laabo dalkaaga oo u faa'iideey dadkaaga si isbeddel iyo horumar looga gaaro dhanka siyaasadda dhaqaalaha waxbarashada iyo dhammaan arrimaha bulshada ee kale khibradaada iyo dhaqaalahaagu waxa ay muhiim u tahay kobcinta wacyiga iyo waxqabsiga bulshada gudaha fariimaha iyo warbixinaha xarunta hadaf